نكانو أردائنا وانا صور نحمري محل عهدان لهنا تلفنا نقل صوا وحالنا الله ويلنا دنتي ويلنا لا وعواي 225 ترامدول اسكو داي كوفسي ديل كلابا قفو دو رقا راو عميد كلايو سدحاد ايا داشي حيلي هبين اروس عويسا ايو هيد داد كتولة دا عرفاق يدق مدى بلعات شابلاها دحي غور شيكتا دونا اي تايا بارا ساقال ساعو هبين نمو ساقال كي بيشي لباد لبادو كون افري لباتن دبلي محمد عبدي احمد بولي برودي اسكري غان كاتي سان عيدن كا الى لقران يحوق دالكا رساس دح بالوتا وكري دي قري اكي 47 ايينو لشو دو كوا ايين حسين شراي محمد تضبي تمنجيرا ايا ابوكر علي محمود وشاني تمنجيرا هالكو داوا علوسو اوغيستي شعب عبد الرحمن علي محمود يار واكلين هبين كاسا عاق بي رك عبا كي قاتا انا اوني هاي كي قاتا بيه مرك بيه مرك كلين لقدر واحد لما سو مها بيه مرك حقو مرك خجو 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 عايسي يام حاك درامت بيه كلين ليين مرك اسا اير بلين كلين ليين اير كلين اكو جرو ما شا فرتك سايا سارة بس لا صوب بح مرك انا مرك بلادك غفك بلادك اتالي انا اتربر والاسوسي بحان الاسوسي عدوك انت توت رجع هاد سيد هاد الشيء جاي من حقوله عدو النها من لونتا من قسكا سيد الشيء جاي بوف حبت فكتي قفك بلاتي كان مشروع يقول لك ارتا اما مدح يقول لك ارتا اما علوله يقول لك ارتا اما ودنا يقول لك ارتا اما كريه يقول لك ارتا سيد تليها دو حولي رمسيب برير اه ايو لونت وانها حبت بالو تكوبات وقول فتويري سيد قب جوكن مجوكن دين بارا نمجوكن مرحومين تيري بناها يا سورستا وكوسميي كوف سيادة سنة وقسن لها حاوة إبراهيم نور أو شاني تبنجرة حافيس كحيرا لنتا عيدا مدى قلب كسيدا إيو حوكتا قلك كيس كان مدر قد ومي قرصر على محكمة شرف تاريخ دو مركز سقال كبشي لباد لباطن لباطني عفر إذا سنة محكمة دور تاقن سيدات ساعة بيين نمو أيو واردية كدقاي أو قصارنا يحيرا دي هيلوين بلعات كو تاليحيو قدالك سوماليات سيدات ساعة بينمو واردية كدقي وابحي وحاو تقي مال أراس لغو قبي حال كاسو اي كجرتي فرحات اي دماشات حال كاسو اي سنو مركي او تقي قبلها او قدو دي ان او ويلل كدفاع اي اساقا قبس دي اساقا جيدان اي اساقا عربي ان او دادك كلا درقو si uu ku soo dhalinyaradii markii ay soo baxdan wuxuu ku furay xabado goob joogayaal ku sugnaa barta falka uu ka dhacay ayaa maxkamada lagu weydiyay su'aalo la xiriiray kiiskan meesha habeenaya wili ba xilli damba oo abaara 98 meesha u dhaxaysa si gabadha uu inoo ku wataraba adigaana gabadha difaacayeen gabadha ma horteen ku wadeysa ee wada iskuul la hadal ka baxmay كيف كانت سياسة واي؟ الباب كورنا بغدا إدي يا دا مقدين يا دا قبر ولا شيء جوكتا ما قيل سي وي مادان يارت ولا لكي يا مادان قبر ولا شيء دي يا داي مدينا يا داي كيدمنا حبض وفرو نين كانوا أردائينا وانا صور نحمري محل عهدان لهنا تلفنا نقل سوا وحالنا الله ويلنا دنتي ويلنا لا وعواي غير هلا صار نك دلي هدو نك أردايا أنا كذا بكا إنا ده ماشي أنا كذا بكا عن قرقة أو حلي ججر كيسة ما لنا كسي قدن يدور عن الحريري نا وعيني ودهني نك هسا كنت بتاعنا هاي لبى لا وعطى هلنا أو ميد ويا يدور حردا مركل الجلايو ونيك كوكبتي أسوق كوكبتي يا ونوك يا سكرو كلون غرال عضو هرتي إنك سمي سدح بارات إنه نمك كود فتي ويوي مدن برتاسو تاجي هير ويوي مدن ويسوى ده ونوكينن هذا نوكينن سنتيس أوديرين واتناها كر كل استعيرين وكل استعي سنتي سقلا ده هو استعي جدارو عربت أقدام مريج taliya waxay ruuraa safxay ugu istaag hadana uu koor mariyo markaas waxa ku dhahay ninkan aniga magaciisa waa la soo sheegay waana martay inuu in la weydiyo muhiimadda ma taare waa la weydi karaa uu markaas magaciisa rasmiga ma aqaan magac koofar oo farooda leh la sheegay war farooda lagu jiraa waa la yiraahdo
waxaan raahay markaas xirigada qorig oo kaday aw waa kanaha xirigiis away way igu maqayow markaas aan jeebka kasoo baxshay waxaan raahay xiriga malada waa la hayow ay taliya waxay yiri martay ninkan ka waran dadka soo dishay masaxa ma soo been waa saxow baraha dacwada ayaa si faahfaahsan maxkamadda ula wadaagay xog baarisyo dhameystiran oo ku aadan falka mudan gudaha ka soo horyaal markaas baaritaan dheer ahaa oo baaris ku sameeyay kiiskani waxaa isoo baxday in eedaysanaya dablo xoogga maxamed cabdi axmed buule uu si bareer u dilay laba marxuum muwaadin soomaaliyeed oo dunida ahaan ka lahaa mustaqbal ay waxbarasho ku jireen oo arday qur-aan dugsi ah oo kale dhaawac kale u geystay muwaadin shacab cabdiraxmaan cali maxamed oo ah 13 jir oo meel ku fadhiistay xabadi gaada ku jira istaalka kalkaal oo ku yaa darjiinka wuxuu kale oo kursi u geystay isku day kursi u geystay xaawe ibraahim nuur oo ah gabar soomaaliyeed oo 13 jir ah kuna leh deegaankaas waxaa loogu talagalay ciidanka xogta soomaaliyeed iyada sanaa uu difaaco muwaadiniin soomaaliyeed loogu talagalay in uu ka difaaco cadowga ma aha inuu ku jeesto muwaadiniin soomaaliyeed oo dib u geysto asagoo isticmaalaya maadooyinka driesk wuxuuna sharafta ugu dhacay ciidanka xogta soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed asagoona muwaadiniinka soomaaliyeed si bareer cad u dilay ku xigeenka xeregeelyaha guud ee ciidamada qalabka sida bashiir cabdi maxamed ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in diil toogashaha lagu xukumo eedeysanay baroodo mudane guddoomiye garsoorayaal annagoo soo gebagabeynayna eeda loo haysto eedeysanaha maxkamadda hortaagan eedeysanuhu waxa aan ku soo eedeynay dil bareer ah iyo dhaawac isku day kufsi iyo inuu isticmaalay daroogo mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eedeysanuhu waxa uu ka tirsan yahay xoogga dalka soomaaliyeed oo loo tababaro inay ilaaliyaan dalka iyo dadka iyo diinta shacabka soomaaliyeedna ay gacan u fidiyaan ma samaynin intaas ee iyagoo farxad qaba oo aroosaya ayuu farxaddii wuxuu u bedelay mugdi iyo ooyin ku bedelay mudane guddoomiye sida uu maxkamaddaba ka hor qirtay wuxuu dilay laba marxuum oo da'yara waxaan rabaa laaxashada qareenka oo u leexanaya u dhahaya naftiisa u difaacanaya yaa loo sheegaa da'yar yaa nin qorale weeraraysa xanfilaa ma jirto 15 jir yaa nin qore heesta weeraraya mudane guddoomiye maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay ouna yahay qiraalku sayidul adillah maadaama aan keenay markhaati sharci ah oo ku filan eeda loo haysto maadaama eedaysanuhu uu sida xasharaad u dilay bani aadamkii xurmada lahaa dabcan waa alqatlu lcamdi oo sidaan u dhacay sidoo kale waxaysan waxba ka jirin eedaysanaha xabadda waa iga fagtayri sababtoo ah waxaa lagu soo tababaraa ka ilaali naftaada oo ka ilaali nafta walaalka ballanteeda u haystay qoraga halistiisa u yaqiinay inuu yaqiin waxaa kuu daliila saddex baalooto u ridoo kaliya saddexda baalooto dadka go kaga dhuftay waxau kaga dhuftay meesha laga dhinto maxay hadday fakato lugta ugu dhici weysay muxuuse mid ka mida ula gafi waayo ugu yaraan mudane guddoomiye waa nin taxadir badan la geliyey dowladdu ay u gelisay inuu cadowga la dagaalo hase yeeshee ku dilay shacabka soomaaliyeed weliba da'yarti ahaa mudane guddoomiye maadaama aan caddaynay aan u keenay markhaati isagubana uu qiraal yahay qodobka ugu culus maadaama markhaati isku xirxiran ilaa laga soo qabto aan keenay maadaama ilaahay subxaanahu watacaala madaxiisa kuusaba oo uu soo dejiyey qisaas maadaama qisaasku raxmad adduunka loo soo dejiyey dadkuna ay ku nabadgalaan uu yahay maadaama aan caddaynay wax kastoo noogala baahnay sharcan wa qaanuunan aan maxkamadda ka hor caddaynay maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay aqbasho eedayna inay aqbasho gebagabadayna in ay aqbasho codsigayna oo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii marxuum
si ugu dhadhamiyo wixii uu dhadhansiye qareenkeeda sanaha uu ku dooday falka inuu sanahay mid ku talagal ah ayaa garsoorka ka dalbaday loo tixgeliyo qiraalka muwakilkiisa waqtiga ay wax dhaceen meel gabdhahaan yar gabartaas yar ay ka soo jeedi karto mabahab maxay la daadeeda iyo saacadda meesha ku qoran oo la sheegayo wax waqtigaas soo jeedaad atee u dhawaa karaatee ma waa waqti wasaqad dhaxay waaye dadku waaweyna bay tahay si waqtigaas ay ku soo jeedaan ay adag tahay kow ma tegin meesha waxaa la yidhi yaa joogay waxaa joogtay dhallinyaro meel dhallinyaro joogtayna kama dhicaayo mana ka dhici karo wax isku day dhiira gabartii yaroo la keenay hal qof isku day markii tiraaho waa in meel la geeyaa dharka laga dhigaa hal qof oo dharka inay laga dhigay caddaysay ma jirto waxaa la yidhi waa ku dheganaay maxaa soo dheganaay keefida soo dheganaay hataa lama sheega wax marqaati ah oo arrintaas ka marqaati kacay gabadhaasoo dharka laga dhigay isku daya lagu samaynaya annaga uu nimid aan ka celinni horta ma jirto daroogada maxamed wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu dhallinyarada meesha joogtay qaar ka mid ah ay siiyeen caag qajacla ay ku jirtay la siiyey wax ka baxsan oo xafiiska xeraalinta ay keentay iyo baarihii kiiska ma jiro sawir ayaa meeshaas nalaga tusay sawirada meesha ka soo baxanay baaraha wuxuu ku daray waxaa ka soo bixinay xirmooyin oo xashiisha ayaa jeebkiisa laga soo baxshooyo maxkamadda horteeda lama keenin maxamedna qiraalkaba ah kaniini oo maxamed jeebkiisa laga soo baxshay oo maxkamadda horteeda la keenana ma jiro sawirna haddee suuquu yaallaa maxamedna ma qirsana inuu wax xashiish ama daroog uu cabo habeenkaasay ugu horreysay ninkii siiyeyna waa joogaayo waa dadka waa ka aqaan oo yidhi markii horena biyaha weydii biyahaasaana ku cabay maxkamadda sharafta leh xafiiska xeraalaalinta waxaa laga rabay 103 inuu caddeeyo sidii kalir ah dadka meesha joogay intaas waa ka badnaayeen dadka aan ahalada ahayn maahan dad kale inay keenaan ay ahayd sidii uu caddaado kiiskaas inuu kas yahay iyo inuu kama yahay maadaama dilka uu qiraal yahay maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anuu warkan ku badinaynin inaa maxamed ay u tixgeliso hadalladii maxkamadda horteeda asiga uu ka sheegay oo keliya aan loo tixgelin waxyaalaha la soo aruuriyey oo meel kale laga keenay wax shaqana isku lahayn maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay wadatashi iyo shuureen oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saaray kiiskan waxaana go'aan ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan sare xasan cali nuur shuute subaxnimada saaka ah abaaro 9 subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedaysane deble xooga 62,461 maxamed cabdi axmed buule 26 ah ina xaawaluul xasan cabdulle ku dhashay xamar ka tirsan ururka 31 guutada 30-aad ee birjeex xoogga dalka soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiye culus oo kale ah inuu isticmaalay maandooriyo nuuciisu yahay taramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225 iyo 2 isku day kufsi oo uu ku sameeyey dhibanad xaawo Ibraahim Nuur oo 15 ah 3 dil bareer ah oo u geystay marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo marxuum Abuukar Cali Maxamuud 4 inuu dhaawac culus u geystay dhibane Cabdiraxmaan Cali Maxamed dembiyadaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 2aad 2024 abaaro 23 habeennimo goobta dembiga uu ka dhacay waa deegaanka Carafaag ee degmada Balcad gobolka Shabeellada Dhexe maxkamaddu markii ay dhageysatay eeda loo jeediyey eedaysanaha oo maxkamadda ka horsheegay in muran ka dhashay
إن أي هور استعين السجع سدح ذا بنيرة مرن كذب وغرجي سحبذا وكتوري أي أجريودين لبك ميت هذا كاسي مرك فرقة محكمة ذا مركاتياش مرك إدقيستي وإيش محكمة ذا حكهر عديان إن أي سنها وقبص ذي دبند حاو إبراهيم نور إيو مرحومين تا مرن لحمل كذب وحبذا وكفر ذا أي سنها سدح سن أي أجريودين لبذا مرحوم مركي محكمة ذا أركتي مرق موجنة كلاة خرج AK 47 أو استعمال هذا سنها إنه حبذها كريدو فغيدي حب يجمعي وطوري هذا سنها ورغد لما شذا مرحومين تأ محكمة ضد مركي لوحدي ضد كل حيس لنا عيدا كلاة على ليها عيدا ماذا غلب كسيدا إيو خرينك الدفاعي هذا سنها سيدا صدرته محكمة ضد وحقو عضاتي إن هذا سنة محمد عبد أحمد بول برود oo galay dambiyo culus oo kala ah dilkas ah dhaawac culus iyo isticmaalka kaniiniyada kala ah tramadol iyo kaniinka loo yaqaan 225 si uu saxrad uga helo waxaana maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuuminta kala ah Hussein Shiraaye Maxamed iyo Abukar Cali Maxamud go'aanka maxkamadda kadib ehelada marxuuminta ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo nala wadaagay dareenkooda iyo sida ay u arkaan xukunka ay soo saartay maxkamada darajada koowaad aniga waxa la yiraahdaa Shiraaye Maxamed Carab uu la yiraahdaa wiilasha dhal oo dhinteen wiil kamid ah dhalay Hussein Shiraaye Maxamed Carab uu la yiraahdaa alxamdulillaah shukr bil alamina waxa waye maxkamada saakan waan ayna wacday waana nimid horna maaragtay gacan ku dhiglaha maxkamada gacanta ku haysay waan nola qabtay waan nola xiray waan nala wacay waan nimid go'aanka ay maxkamada soo saartay waa go'aan anfacaayo waan ku qanacsanahay waan ku qanacsanahay nafta aniga nafaantii ku qanacsanahay dadkana waxa way ma ogtahay naxariista waa lagu qanca qofka waxa way markay maaragtay hadduu ilaahay ilaahdo ilaahay soo banniyay allo maaragta ay wadada qaad la yiraahay qaado waa ku qanacsanta marka maxkamada waa sharfayna alxamdulillaah shukr caalamina hukumkaas ay noo riday na waa ku qanacsanahay maxkamada sharafta ee ciidamada qalabka waxaan ka codsahayaa mar lamaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad inay ninkaas dhameeyay wiilasha jiilka la soo korayo ee dalka iyo dalka dadka difaaca lahay in ay noo geyso aan ka codsayna maxkamada amar ma aha codsi waaye waxaan ka codsaynaa meesha dhibka ka dhacay waxaa jira niman dhalinyaro oo ninka lamida si ay uga waana qaataan waxaa maxkamada ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogto aan ka codsahayna inay ninkaas loo geyso meesha falka ka dhacay maxkamada xukunka ay gaarto waa ku qanacsana waxaan dhalay Abukar Cali Maxamed marxuumka Abukar Cali Maxamed aan waxaan balcad uga imiday maxkamada oo wiilkayga dilay oo inoo soo wacday wax maxkamada sharafta leh waa ku mahadsantahay dilka toogashada ay ku xukuntay waana uga mahadcelinayna hana noo dadajiyaano qasaastiisa saan u aragno Cabdi Xaqiyar warbaahinta qaranka Muqdisho